iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shacabka soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa farmaajaysan islamarkaana si weyn u soo dhaweynayay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhanka kale waxa ay ka warsugayeen ra-iisul wasaaraha oo magacaabi doono madaxweynaha nooca uu noqon doono iyadoona madaxweynaha maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub kadib markii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ayaan mikrofoonka tv ga universal la dhexmaray qaar ka mid ah soomaalida ku nool dalkani koonfur afrika waxayna siyaabo kala duwan uga hadleen ra-iisul wasaaraha cusub waxaad aad u soo dhaweynaynaa ra-iisul soomaaliya soomaaliya aan noolaatan leenahay inaan horumarto insha allahu tacaala waxqabadkiisa iyo abaaraha iyo dhibaatada ummadda soomaaliyeed haysatay ilaahay ka bixiya aynu ku ducaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay xasan cali khayre waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa ku soo dhaweynaynaa waa ku ducaynaynaa waana kula shaqaynaynaa waana ku faraxsannahay maadaama uu madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo uu soo magacowday shaqsi uu ku kalsoon yahay waa ku mahadsan yahay madaxweynaheyna ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay xasan cali khayre mudane xasan waxaan leenahay dadku shacabku idin sugayeen adiga iyo madaxweynaha farmaajo maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan leeyahay soomaalida joogta dunida tacaladeeda sida aan rajaynayo ama aan dareemayo inta aan ka warqabo waxay u hayaan mataqaana ay sheegeen soo dhaweyn diiran anoo magacayga maxamed cabdi xuseen farey xasan cali khayre waa ra-iisul wasaare waddanka o dhan isku keeni karo waana aydsana xaqiiqdii waa in la raacaa nin walba oo maanta uu madaxweyne noo soo doonomadaxweynaha soomaaliya oo soo magacaabay xumaan iyo ammaan intaba ka hor dhici mayno waxaan sugaynaa waxqabadkiisa cabdiraxmaan maxamed saciid waan taageersanahay ra-iisul wasaaraha cusub waayo waxaan rabnaa isbedel cusub oo yimaada dalka ciidana soomaaliya waxay noqon doontaa guul insha allah way guulaysan doontaa dhanka kale magacaabista ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli oo boob ka socdo deegaano ka mid ah dalkani koonfur afrika oo boob loogu geysanayo dadka ajaaniibta ah iyadoona goobo ganacsi oo ay soomaalidu leedahay lagu boobay deegaano hoostaga magaalooyinka britoria iyo johannesburg ee dalkani koonfur afrika walow magaalada cape town ee haatana ku sugannahay xaaladeedu ay tahay mid degan xasan kaafi maxamed shire telefishinka caalamiga universal magaalo xeebeedka cape town koonfur afrika